عادي يعني ولا هذا فرتا وحي تشيره رونتا دي قف بلادنك ان لو اتاغو با صح اني وحان غيرين ان دوشه لغا سارن ديار امي ناكتاس ان وليكن توك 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 صغار وحارتين صغار لكن سداعد جرتان كادلينا داعد جرتا وحي تاي ناكتاس حرير ونا دحمري حرير كنا دحمرينا حرير قيامه كسليسن وها فهمتي ان ناس قرعه لي تيمت عبد المنان كان هدي ديقه يا مراتي كاي اسقي لا سوتي اني مراتسن انا قرعه اسك جوجو وا خسو دوي كدبنا عبد المنان اي سو مرتي باي ترويل كاس وا كهلي ايدا اسو راستي اني سو مراتسن مركز كدبنا عبد المنان اي كينو ير غبدان وخي تري جعيلان وبندغا ويل كاس وانا كهلي يغي ساس ورتي اوغو سو غش كدب وا ودا شيكيسني ايانا ودا جوغني وا اسفهني وحي تري حمران سي هذا ورعيل انا ان واتغينا واحد سميدا انا اي قد بتي ما دان كارها اوكي ديار وايانا ان وحي تري ان وحان سمينا واسفرسنينا حمران تيغا ان انت كلا انا دبلاي لعاك كان ان كو قدنو شيف اللي وحان سيوليغا ايو يفرد ايو احساسي كدب لكن يشبغلان فرتك صار او قرع له حتى مرج مراتيل عبد المنان روحي سام مراتك اها فرتا كساري فرتا مكان كسارن وي صوتك تحمر يتمد وخي دن وا دياري دهدي ان وا دياري دهدي صباح اوكي مركا سو بي ربي وخي سميداي اي تر ابا حلنا هدن اي واحد سميدا ان ابا حلنا واحد سميدا ان واحد سميدا دهدي 600 او دولار صدر ابو خلي اوكي لحبغل يكنت دورا لعقها وصدر هذانا ما قلعها هلكس يقمقن كل يشم بغل حقا الا لحبغل يكنت لابكن بغل يكنت دورا لعقها انت كلا ايضا انسيسينا حسام بلانتاسيس كبداف كدب وصباحها مالنتا قرعيل خسو بحا يوان سو استيقى حمر إلا أيضاً وناقة يا مودة الديارة في أوراق نيروبي نيروبي تكتي نيروبي ما كنت أنت ما كان أنا واو عاي محاد عيان راي ما يعرفنا أباح وصل الله بنا نيوم قيامة كنت أعمل أنا وربيس ثلاثة بحيتي والله الحوالا دي قبل تاسس سيدين حوالا محيو كان قاعد ترسيل كوي هذا وس مقرية هو غبت مساسة ها أوكي هاي ديار وما دون تانا وما دون تا أوكي waati nairobi dilalka ay ka dhaceen ayada inay soo laabtay lama rabo inay midaasi baxday rabtay een markii dilalka ay dhaceen dilalkii ka soo carartay way soo laabtay waxay imaatay een xamar xamar markii tuu islaama daama lacag badan ay kugu maqantahay ninkii xamar uu joogo aanad dagaasheen een inta suq soo raadi raadi saasi ugu soo raadis waay maqashan soomaan markay isoo raadida kadib inta timid aniga marka ni xoola ka maqayna am iswaal kara maanta ma la dagaal kara wani waxa ay soo dhawow wax walba diyaar waay een wa soo dhawii aniga go'aankaygu wuxuu ahaa naagtan marka ii timaad inaa ira aabaha horti bar damin isii maba dhaqaaqaysid wa isku nimaanay ni waxa ira aabaha ma ibarti waxay tiri een aabahay may waa xanuunsan yahay min cajisa waay xilligan soo ma jeedo telefoon qaba ma way iska dawareejiy marka iska dawareejiyo horti sida ilaahay oo ku damin مرغي مرغاتي لا رغ در عادو ميشي جوغي او رغ شقدا كو قور ميش اسكو قبس دونا ا جوغا حتا اوكي واي سميداي ان واي تري ماي مقشين باكو مقلاي او يركاد وخير ويل كان هورتا داي وورس انا وجيغيسا هور مارك شلي مانتا وخابرا غولشدا قبستاي كبدا لو يقانو غييدا مدو in a muqaal soo duubtay iyadoo leh wiil baa jiro taleefankayga iga dhacay lacag iga dhacay waxyaalaha waxa kala baraha bulshada waxa qabsi geeyada madow leh wiilkaas uu i dhacay lacag uu iga dhacay hal iga qaaday iyadoo leh geeyada madow maalin baa waxaan arkay intay muqaalka soo duubin koor maalmo koor iyadoo leh aniga dhacdhac lacag waxa ay soo gala ay tiri 700 dollar lacag gaarayso ayaa bishii soo gashay lacagaha soo gashay ma ninkaani ka qaadi jirtay waa su'aal isweydiin mudane inta marka kaga tagno
geeyada madow horta muqaalka wada dhameysan doona wiilkan hadda hadeertaan hadlaayo muqaalkiisa wada dhameysan doona laakiin waxaan raa markii hore in aan la wadaago horta geeyada madow kaliya ma aha dadkan aad arkeysid tiktokarada mise caanka baraha bulshada ka ah oo aad is weydiisaan dadkan yaa biilo waxay aadaan yani waxa weeye nairobi aadaan yani kuwa qaar xamar ay aadaan kuwa qaar yani waxa weeye gobolleedyada aadaan kuwa qaar meelahan kambaalay waxay aadaan meel kale aadaan yaa biilo su'aalaad is weydiin jirtay soomaa jawaabteeda koobana rabaa inaan ku siiyo oo ah in dadkan ay dhacaan ummadda islaamka intay been u sheegaan wiilkan oo kaleo miskiina in lacaga laga qaato ma maqli jirtay intuu tuug yani waxa weeye tuugga intuusu tuug ku dhihin ayuu macnaha tuug ku dhaha maqli jirtay intaada tuug dhihin ayuu tuug ku dhaha maqli jirtay gabadhaan markay muuqaalka soo duubtay ani horta psychologicali ahaan waxaan yara dareemay in gabadhaan ay wax jiraan horta waxaan islahaa wixii jira cakaar uu imaan doonaa iska sugaa islahaa waayo waxaan ogaa muuqaalka in muuqaal lasoo riixay uu yahay muuqaal lasoo riixay inuu waan ogaa waayo sababtaan ugaa waxay tahay dandhiga ma fiicna maogtahay muuqaalka anigoo soo duubi karay waan keeni karay waan dhihi karay muuqaalka yacni waxa weeye ninkaan gabadha lacaga ka dhacda waan dhihi karay laakiin ina bacda dani ayadaasa yani waxa weye yara celinay subxaan allah war nigu dandhiga bal u yar kaadi dandhiga yani waxa weye ma fiicne malada ma fiicne u kaadi ma laha gabadha markaa muuqaalkii arkay waxaan isiira yidhi su-aal baan isweydiiyo ah war yacni wiilkaan la sheegaayo waaya isagana wiilkii baan raadiyey wiilkii in la dhahaan arkay galad tebal saas macnaha waxa weeye galad lowkaan iyo waxsa u qoran saan umalaynaa had waxaan arkayaa dhowr kun oo qof inay daawanaysa lifekiisa caawa inuu ahaayaan jeclahay lifekan markii laga duubay uu welibu isaga afka furtay uu wax walbana ka sheekeeyey wiilkan horta waa wiil yaroo dhar cad ah oo magaalada muqdisho yani ciidamada ka howlgalo ku jira oo yacni waxa weye kulley amniga magaalada qayb ka sugaayo laakiin waa wiil yaroo baahidiisa yacni isaga markaasi baahida heesay yani waxa weye isagoona cidna kala tashanin qof uusan aqoonin yacni maanta aysan aqoon dheeraad isku lahayn inuu wuxuu roob ku bixiyo kadibna dacwo annaga noo soo fadhiisto inuu yahaan horta ujeedaa markaan kasoo tagnay yani waxa weye saafgareyntiisa iyo miskiinnimis maan kasoo tagno horta wiilkan boqolkii boqol isagaa qaldan sababtii ku qalday ma taqaanaa sababtii ku qalday waxay tahay horta sidee ku dhacdaa inaad samayso qof aadan aqoonin hooyadeed abeed aada aqoonin meel awracad aada garanayn see lacag horta usiisaa horta la garay boqol dollar iyo konton dollar iyo waxyaalahaasoo shopping qof xiriirida ka dhexeeya aad siisay laakiin lacaga gaarayaan in yacni aad siisay shaksi kun iyo shan boqol oo dollar lix boqol oo dollar usi darta laba kun iyo laba kun iyo xaawa boqol dollar lacag ah intee u wadaa weliba konton dollar baa siisay laba kun iyo laba boqol iyo konton dollar way lacag gaarayso intee usii wadaa intaa dhan aduu mideeda kale lacagta yacni meeshaasi aad ku bixinayso waaba awoodaa magaalada muqdisho guur way ku goosaaye maad ku guursatid shaksi wanaagsana ma helaysaabe geeyada madow oo noloshi ka dhacday oo maanta ayadana isku dhex urtay intee yacni usii dabaurtaysaa war dadkan sigsaamaha isla xirto iskaalashooyinka isla xiranayo ee tiktokooda joogo cidda horta haminayaba ani horta iga sii caqli xun borto qiso yaraa igu soo gabagabaynaya dadka la shukaansanayo horta waxaan rabaa inaa igu cibriqaata a ka dhigata horta qisaa idii sheegi doono dadkan aad shukaansanaysaan wiilashaa sheegaya wiilasha gabdhaha ad shukaansanaysaan horta inaad iska ilaalisaan aad bay horta muhiim u tahay weliba kuwa qurbaha joogo ee dhaxanta iyo markay ku dhacdo macaanow keenkeen intii la dhao yani waxa weye laba shumis intii loo diro kadibna babixinayo horta waxaa idin leeyahay waa gacantiinna iyo jaabkiinna in ay ka weynaataa inaad waxbixisaan inay ka weynaataa bal adiga horta marka hore dareenka ku hayo yacni waxa weye bal dareenka yukaatan weynaanine bal allakacabsiga inuu ka weynaadaa allakacabsiga inuu ka weynaadaa hadda ka horba waxaa dhacday wiilkan qisadiisa qisaan ku keenay wiil aan qaraabanahay oo dalka maraykanka joogo yaa waxaa ku dhacday taraaglu ahaa gabadh buu shukaansanayay magaalada nairobi ay joogtay gabadha gabadha way isbarteen qadkaa iska barteen ayagaa isbarteen cidna isku yani isu marin ayagaa isbarteen way shukaansadeen aba waa lasuka yani sidii xiriirki dheer kadib yani labadii qof xiriirki dhex maray muxuu noqday xiriir yani waxa weye maadaama lacag laisku dardira oo yani xiriir dheeraaduu noqday wiilkii markuu in muddo ah saddex sano mise laba sano iyo barku dhawaad markuu lacag u diray yuu mar dambe yimaaday markuu yacni isdhahay waa iskaafin kartaa maadaama lacagaha la diraya mogta waa lacaga yani waxa weye boqol boqol iyo waxaas iska mogta lacag iska yaryar waaye wuxuu dhahay bal markaan waan soo bixin waa imaanuu dhahay wuu imaaday magaalada nairobi imaaday magaalada nairobi soo degay hotel ayuu macnaha yidhi yacni gabadha lacag buu usoo diray wuxuu yidhi lacagta iyada noogu sii hagaaji yacni hotel mise guri noogu sii hagaaji oo aan ku dego
مال بي وهاجا جيسي هوتيل بي اوكراسي وهاجا جيسي وديارسي ماركو يمالي يعني هاد كلي وعامل سقنا حالة مرأي ايه او شنسا عينو كوسي دوادي يعني وحيتري ما بحاي انتا كله جوغي اه وعوي راسنا إلا ما جوغي سي اوكالي مروات بحيسا قرقينا دادي ساني كنين يعني رضا ورسولو همارك عيدا سوء اصلاق عاد كيسا وحنا هو الشيء قايب انا قام دقن هان ديسي نين حنقوان اوغين مانا قان مارك عيدا نوح اللاوي وحاد عضي ويلكي ان يعني قبدي ودو بل سان معقول قلم ايه والحويري بالبناك وحكي صو كذا نبي وحان صو كذا عبيتاني وان صو الله وني يرجع أنا يعني وحاول يكون علمي قولي يعني كوجيني عمل وير مرقوا عيد رهاي واقع صو كذا ماشي يعني وحاول طلكي سريت أصي وحاول يقول شيء كده الفريسة تي مرقوا بحي عرفت ده قد كفير اسمه قصيد دقي طب قصيد هاي عرفت أي فيرس إنه كوب صدق إنه خصوصي دقي ويسوع رضي بوسيد يسي يعني وحاول يسمر كبو مديره على بعض نشر سيرة ودتي لا ويجحده هذا جحدي borsadu waxa ku jira telefoonno ninkani uu dad u waday iyo waliba yaani lacag markaas 1500 doolar ama 2000 doolar lacag gaaliso oo cash ahaan u watay yaa mesh buu dhex jirtay lacagti yaani waxa weey mesh ku jirtay telefoonadii haf weela booday ninki dukaan halkaas uu aaday intuu kasoo laabanayayo haduu soo laabtay islaantii oo marro dagtay borsadii oo jeexan alaabti oo mesh waxba uu la wariyay ninki wuxuu sameeyo garna afku qabsaday buu yaa wuxuu dhahay warbsay wax u jiraan uqooda xagee ka qabsatay tii wacay taleefankeedu dhansay malaha ma bashinnabo islaan dheer uu joogto waxa way markii hore dhaadhac ku nooleen oo taleefanna heshay dhah meel kale baxday lacag intaas heshay horana lacag kale yaan dhaadhac yaan taleefankeedu ugu sii shubay intay sii joogaysa baba joogto ninkii reerkiisa uu ka dhashay wuxuu duceeyay inuu arin la wadaago weelay noqon weysay xogaa waxa la noqon weysay inuu dhaho islaam bay dhacday islaam ku dhacday waa ayaan leeyahay soo ma ila waxaan ognahay anaga yani waalidkeena inay ka dambeeyaan qofkii qof la yaqaan ama yahay ninkii uu yahay afku iska qabsaday uu ceeb qabsaday laba sano markay ka soo wareeg kadib laba sano markay ka soo wareeg kadib ayuu ninka arrinta ka sheekeeyay waa lala yaabay gabadhii laba sano kadib baa la raadiyay culimadii ayaa loo tiri waxaa lacagta ayaa aad bixisaa lagu yiri dhacday geysatay lacagta aad bixiso adiga wiilka lacagta inuu cafi u diiday waxaa loo qaaraamay lacag yar oo 1500 gaaris miyaa yaa la siiyay markii qisada aan ku yeelay waxay tahay وحائدا ليا هاي يعني وحال نقطان شخصي بالعقل يا كنوري حال نقولين الشخصيات وحاول درانكو وهاجو شخصيات درانكو وهاجو نقولين بركو ويل كان مسكين كو حالي هاي كل مقال كان قصص سمعت المقال كو إلى دير هذه بل ويل كان مسكين كا إلى وكل كان مقال كان قصص فيها سيدي عادي يدبو من اللي نقصي